kooxo weesana ayaa xaalad deegaanka eelash biyaha ee gobolka Shabeellada Hoose ku dilay askar iyo dad shacab ah. Dhanka kale, askar ka tirsan ciidamada booliska ayaa xalay gabar macallimad ahayd waxay ku dileen degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya. Wararka idaacadda kulmeysa ka helayso deegaanka ceelasha biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in halkaasii xalay lagu dilay ugu yaraan 3 qof oo isku jira dad shacab iyo askar. Xilliga dadka la dilayay shacabka iyo askarta ayaa waxay ku sugnayeen masjid ku yaala deegaanka ceelasha biyaha, iyadoona qaarkood lagu dilay gudaha masjidka dabaqeenka ee deegaanka ceelasha biyaha. Rakubaysan oo salaadii cisha kadib ayaa waxay toogasho ka bilaabeen gudaha iyo banaanka masjidkaasi, iyadoona markii dambe kooxii dilka geystay goobta iskaga baxsadeen. Dilka kadib waxaa goobta gaaray ciidamada ammaanka iyadoona dadkii la dilay goobta ka soo qaadeen. Ilaa iyo hadda lama oga cidda ka dambeysa dilka xalli ka dhacay deegaanka ceelasha biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Waxaa muddooyinkii dambe faraha ka baxayay amniga guud ee deegaanka ceelasha biyaha, iyadoona halkaasi dadka shacabka iyo askarta koox hubaysan ay ku dilaan. Dhanka kale, askari ka tirsan ciidamada booliiska ayaa xalli waxa uu ku dilay gabadh macallimad ahayd degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, iyadoona gabadha markaa la dilay ay saarnayd mooto bajaaj. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexeena waxay sheegayaan in dhimashada dhaawacay ka dhalatay rasaas lagu furay dad shacab ah degmada Mahada ee gobolka Shabeellada Dhexe. Yunis Duran Cali ayaa warkan eegaya. Wararka ka imaanaya degmada Mahadaay, deegaan hoostaga oo lagu magacaabo Mirtugu, ayaa waxay sheegayaan in rag hubaysan ay weerareen xalay maqaayad lagu shaaho oo ku taala deegaanka Mirtugu oo hoostagta degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Inta la xaqiijiyay weerarkaas, waxaa ku geeriyooday 3 qof oo shacab ah oo fadhiyay maqaayadda iyo hal askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Sidoo kale, raggii hubaysnaa ee ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa waxay horay u qaateen 2 qori oo mid ka mid ah uu lahaa askarigii dhintay iyo qof shacab ah. Dhinaca kale, raggii weerarka ku qaaday maqaayadda lagu shaaho oo ku taala deegaanka Mirtugo oo ka tirsan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa goobta iskaga baxsaday, waxaana daqiiqado kadib gaaray ciidamada ka tirsan kuwa xoogga waxayna goobta ka sameeyeen baaritaano kooban. Maalmihii u dambeeyay ayaa deegaanada degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hiir Shabeelle waxaa ku soo noqnoqonayay dagaalo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka.